kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal meel walba aad joogtaan waxaad ku soo dhawaataa janaalada eliiska xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada si wada jir ah labadaana janaalada hadan oo kale waxaan idinku soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyay maanta laga xaray qaramada koonfurta ee Bollywoodka kuwaas oo la xiriireen xanta jilayaasha filmada soo baxay qorshooyinka filmada filmada tiyaatarada saaran kuwa goos-goosada ee heesaha laga soo bandhigay iyo waxyaabahaas dhanna alaaba xiiso ay lahaa kalena wala wadaagay kartiin daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale ee leyska xogaha meel walba joogtaan hawada waxaa idinkale nahay maalin wanaagsan ku soo dhawaada akhbaaraadkina waxaan ku bilaabi doonaa jilaaga barabas ayaa markan wuxuu ka hadlay la shaqaynta markiisa ugu horreysa oo la shaqeeya atrishe debika barikun kaas oo ku mudan filmka kalki waxyaabaha uu ka dhahay atrishean la shaqayntiisa ayaan warbixintan aan ku qaada dhigi doonaa film soo saaran leg ashwin iyo barabas ay waxay yihiin filim ay ku mudan filmka kalki kaas oo sidoo kale noqday filmkaasi mid si wacan loogu soo bandhigay qaybta San Diego Comic Con taas oo filmkaasi uu hogaamiyey kan jalaal waaweyn sida debika barikun taas oo doorka atrishada hogaaminta ah sidoo kale jalaaga halyeega ee kamaal xasan kaas oo laadarka filmka u weyn iyo sidoo kale halyeega kale amita bakshan kaas oo door muhiima filmkaasi ku leh filmkan ayaa sidoo kale waxay ka dhigaysaa debika barikun inay dib ugu soo laabato filmada koonfurta iyadoo muddo dheer ay ugu dambeysay inay ka soo muuqato filmada koonfura taasoo taageerayaasheeda markaan ay sugi laayihiin inay tirishadan ay daawadaan filim ee kala soo muuqanayso jalaaga barabas jalaaga kasoo muuqa filimka saaho ayaa waxa uu ka hadlay shaqaynta tirisha reer bollywood ee debika barikun waxaana ku tilmaamay inay tirishadan ay tahay tirishooyinka superstaarka ugu weyn ee hindiya wareys oo siiya screen ranti barabas ayaa waxa uu ka hadlay khibradiisa la shaqaynta debika barikun ee filimka kalki xilli uu la wadaagay warbaahinta khibrada uu ka dhaxlay la shaqaynta debika barikun ee filimka kalki ayaa barabas waxa uu sheegay inay tahay superstaarad weyn sidoo kalena ay tahay gabar aada u qurux badan waxaana sidoo kale sheegay inay tahay atirsho kala hormagac ka dhex heshay qeybaha adduunka waxaan umaleynaya uu sheegay inay tahay mid ka muuqato louis vuitton iyo sokrates atkins kuwaas oo ka mid ah in wadashaqeyn caalami ay la dhex mareen atrishada kuwaas oo yihiin kuwo dharka soo saara waxa sidoo kale uu sheegay in ay tahay atrisha soo jiidasho leh marka ay ku sugan tahay goobta seetka ama goobta filmka lagu duubayo waxaana aad iyo had jeer u jeclaa uu sheegay inaan rabo inaan la shaqeeyo iyada waxaan sidoo kale sheegay in tahay markeedii ugu horreysa oo aan la shaqeynayo xidigta waana arrin la yaab leh uu sheegay markaanu ku hadalna doorka atrishada filmkan ayaa naga ashwin film soo saara waxa uu sheegay in ay weli ay yihiin kuwa u fiirsanaya doorka dhammaystiran atirishada filimka kalki ay ku dhexleeda waxaanu sidoo kale u sheegay inay fahmi doonaan sababaha ay atirishadan ugu soo dareen filimka waxaanu sheegay inay tahay in door muhiima ee filimkan ay ku leedahay debika barikun ayaa waxaa iskaga maqnaa halka lagu soo bandhigaya filimka magaciisa ee comic con taasoo atirisha sababa idu gaar ah ee uu maqnaad halkaasi filimkan magaca kala hore heysta waxaa filimka projectke hasaati kalki ayaa filimkan loo bixiyo wuxuuna filim xiiso leh isagoo waxyaabaha ku saabsan filimkani wax badan laga ogaaday kalki ayaa filimkan wuxuu yahay filim aan kor hor lagu arkin qeybaha hindiya qaabka loo dhigay filimkan filimkan waa filimka ugu weyn ee reer teluguga taas oo sidoo kale yahay mashruuc rabitaankiisa uu yahay film soo saaraha iyo shabakada gaynati movies filimkan ayaa wuxuu ku saabsan yahay arrimaha qiyaaliga iyo argudashada taas oo lacag waaliya oo 500 crore oo gaaraysa filimkan lagu maalgeliyay wuxuuna ka mid ah filmada ugu waaweyn ee bajet oo hindiya ay sameeyaan filimkan ayaa waxaa lagu wadaa in tiyaatarada uu karo January 12-keeda ee sanad soo socotay 2024 taas oo kuwaadan xilli loo dabaaldegayo xafladda sankranti wuxuuna ka mid ah filmada xiisa leh sidoo kale ay jiraan filmo kale oo reer koonfura oo ay isku dhici doonaan filimkan dhinaca kale waxaana isla eegi doonaa filmada tiyaatarada wada kori doonaan isbuuc soo aadan ee 11-ka Agoosto ee filmada Gadar 2 iyo sidoo kale Oh My God 2 ayaa waxaan isla eegi doonaa tikadaha hordhaca iyo cidda gacan sareysa marka loo fiiriyo indian box office ayaa markan waxay tahay mid dib ugu soo laaban doonaan filmo xiiso leh inay isku garab dhacaan xilli loo dabagaldegayo xorriyadda xilliga ee qaadatay ee dalka hindiya waxaan isla eegi doonaa tikadaha hordhaca qaadashada ee filmada Gadar 2 iyo Oh My God 2 kuwaas labada loo jadwalay in la daawado 11-ka Agoosto ee 2023 afar maalin ka harsan inta aan loo dabaaldegin maalinta xorriyadda dalka hindiya ay qaadatay ee 15-ka Agoosto waxaana loo garan ogyahay in sanadii aan kasoo gudubnay labo filim waaweyn sida Rakshan Bandhan iyo Lal Sinjada ay ahaayeen kuwa ku burbureen qaybaha tiyaatarada labadooda midkood ayaana ku wacleen qaybaha tikadaha hordhaca
taas oo ka dhigtay filmka marka la soo saaray kadib inay ku burburaan sanadkan ay wuxuu yahay mid tikidada qaybaha hor dhacay Gadar 2 oo director-ka Anil Sharma kaas oo hoggaamiyay ka insan dool iyo Uday Sharma iyo Amisha Patel oo yahay mid gacan sare marka loo fiiriyo filmka Oh My God 2 kaas oo Akshay Kumar Banka Shirabati iyo Amy Gautam ay hoggaamiyay ka yihiin wuxuuna yahay film markan labada rajo weyn laga qabo markan filmka Gadar 2 Takatha ayaa wuxuu yahay mid oo taxana qaybta salaamada ee filmka waa dareer dhigay ee qaybta koowaad ee Gadar Ibrahim Kaasa kaas oo hoggaamin ka haysan dool director Anil Sharma waxaana ku dib markan ugu soo laaban doona filmkan saati waxay u dhigantaa in markan ugu dambeyn ay helen sheeko ku wacan iyagoo soo kala markan fiin qaybaha tikidada horraca filmkan oo ku fiican qaybaha single screens ka ama shaashada caadiga taas oo filmkan uu yahay mid oo qaybaha saddexda ee National Genius loo yaqaan oo filmkan lagu iibsaday 1700 tikidada qaybaha BVR-ka halka 1200 oo tikidada lagu qaatay qaybaha Inox-ka waxaana 1200 lagu qaatay tikidada qaybaha Cinepolis-ka taas oo soo kale filmkan oo furmay shanta barqanimo xilli India ee 3 Agoost ee maanta filmkan ayaa sidoo kale wuxuu yahay mid xiiso leh asagoo filmkan marka loo fiiriyo lacagaha uu ku furmay in maalintiskooda waxa la isku raaceen filmkan oo la imaan doono lacag gaaraysa 25 crore taas oo dhiganta 439,181 ee dollarka Mareykanka filmka kale markan filmka Oh My God 2 ayaa wuxuu yahay film asna taxana oo hit ka naqday Oh My God 2 qaybtiis koowaad taas oo markan qaybtii salaamad la imaaday asagoo filmka muddo lagu dhignaa sabab la xiriiray filmka mowduuciisa iyo in waxyaabo cadafad keeni kara in filmkan laga saaray taas oo ugu dambeyn oo helay shahaadada daawashada filmka filmkan tikidiisa hor dhacay ayaa iska hoose marka la barbardhigo filmka Oh My God 2 asagoona tikidiisa qaybaha 3 sinemooyin marka aan fiirino waxaa lagu iibsaday 1,100 qaybaha tikidada BVR-ka 500 iyo 100 waxaa lagu iibsaday qaybaha Inox-ka halka 300 tikidana lagu iibsaday qaybaha Cineplex-ka kaas oo bilaabatay barqadii 5 barqanimo ee xilliga Hindiya ee 3 Agoost ee maanta taas oo sidoo maalin kaarsantay xilli la soo fasaxay filmka filmkan ayaa wuxuu yahay film Akshay Kumar oo hoggaamiyay ka maalmihii ugu dambeeyay jiraadan uu ku dhibanaa in filmadiisa wacdare ka dhigan qaybaha tiyaatarada filmkan lama ogolno caawin doono inuu yahay film kala hor hor loo sameeyo film taxana ku saabsan arrimaha inuu yahay mid iska dhigaya qof dad badbaadinayo markaan filmka Gadar 2 ay wuxuu ku saabsan yahay dagaalka Pakistan iyo Hindiya ee 1971-kii taasina ay wuxuu ahayd Pakistan dib ugu soo laabanay suulkiisa oo Pakistan ka afduubtan inuu dib ugu soo celiyo guriga sidoo kale film kale Oh My God 2 wuxuu ku saabsan yahay arrimaha ku saabsan diimaha iyo waxyaabahaas taas oo filmkan uu hoggaamiyay ka yahay jalaag Akshay Kumar iyo sidoo kale arrimaha la xiriira galmada barashadeeda filmkan labadan film Gadar 2 iyo sidoo kale Oh My God 2 ay waxay ku tiyaatarada laga daawan doono 11 Agoosto 2023 waxaan yihiin labo film oo jalaal waaweyn markan ay kala hoggaaminayaan iyagoo sidoo kale xiiso lahaan doona filmkan cidda la ogan wacdarada ee raaci doontana ilaa iyo hadda inkastoo uu gacan sare jalaaga Senegal maadaama uu yahay filmkiisa arrimo ku saabsan arrimaha wadaniyadda taas oo keenaysa inuu ka gacan sare filmada film kale Akshay Kumar ee arrimaha shacabtarada iyo sidoo kale arrimaha kale arrimaha barashada galmada iyo waxyaabaha kale la xiriira intaan ku soo koobnay daawad muuqaalada warbixinadan ku qaadaa dhigna wararkii ugu dambeeyay maanta laga xiriiray qarmaha koonfurta ee Bollywoodka kuwaas oo astaan waxaan wararkii ugu dambeeyay la wadaagay karteen daawadaashina ku taxanbarta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale ee isku xogaa hadda warbixinadan ka shalay inuu saaray sidoo kale saxaabtiina wadaaga wadkumaasintiina laabsaad muuqaalina u daawataan kankiisa xigana fi amaanillaah.